سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم. qur-aanka kariimka ah waxaa ku soo aroortay xaqiiqooyin badan oo aan la soo koobi karin. waxaase xaqiiqooyinkaasi ka mid ah arrinta ku saabsan habeenka iyo maalinta, sida uu eebbo weyne isugu rogo habeenka iyo maalintaasi, yacni habeenka uu u daboolo maalinka, maalinkana uu habeenka u daboolo. aayado badan oo qur-aanka kariimka ah ayuu alle weyne mudnaan gaar ah ku siiyey habeenka iyo maalinta shaqadooda. qofka muuminka ah marka uu si qoto dheer arrinkaas u eegana, waxaa u kordhaysaa iimaan iyo aqoon iyo iftiin oo weliba ay ku dheehan tahay jaceyl uu u qaado rabbiga isaga abuurtay. haddaba habeenka iyo maalinta waxay ka mid yihiin calaamooyinka lagu garto alle weyne. si uu taasi qofku u ogaadana, waa in qofka bini'aadamka ahi uu noqdaa qof fikira oo si qoto dheer leh u eega isbeddelka habeenka iyo maalinta iyo waxa ku qarsoon. inna fii khalqi as-samaawaati wal-ardi wa-ikhtilaafi al-layli wan-nahaari la-aayaatin li-ulil albaab. xaqiiqdii abuuridda cirarka iyo dhulka iyo isdhaafidda habeenka iyo maalintaba waxaa ugu jira dhab ahaantii calaamooyin kuwa waxgaradka ah. sidaasi oo kale alle weyne wuxuu aayad kale oo qur-aanka kariimka ah inagu leeyahay, wamin aayaatihi manaamukum billayli wan-nahaari wabtigaaukum min fadlih inna fii dhalika laaayaatin liqawmin yasmacuun. waxaa ka mid a calaamooyinka alle ee ku tusinaya awoodda iyo mudnaantiisa iyo keligii caabudidda iyo kala dambaynta, hurdada aad seexataan habeenka iyo maalinta, iyo doonashadiina deeqdiisa, yacni aad u fooftaan shaqooyinkiinna. xaqiiqdii taasi gudaheeda waxaa ugu sugan calaamooyin qoomkii wax dhegaysanaya ama qoomkii wax maqlaya. sida aad aayaddani ka dhadhansanayso, habeenka wuxuu ka mid yahay astaamaha iyo calaamooyinka ku tusinaya weyninka caza wa jalla, bal ka waran qofka aaminsan inuu alle weyne maalinta qiyaamaha dunida oo dhan uusan sidaasi u rogi karin, bal qofkaasi dib muu u eegay mid ka mid a astaamaha iyo awoodda alle ee adduunka maanta taal uu alle weyne uu korkeena uu ku sameeyo. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. oo waxaa calaamo ugu sugnaatay iyaga waa bini aadamka ee waaba haddii alle weyne garashadiisa ay doonayaan ee inaan habeenka aan ka siibno maalintii, yacnii maalinka marka uu tago, oo eeg intaasi kadib waxay markaasi ku jiraan mugdi ama gudcur. haddaba habeenka marka uu daboolo maalinka, waxaa nasta dhammaan qofka bini'aadamka ah jirkiisa, waxaana shaki ku jirin in habeenka uu yahay nimco ka mid a nimcooyinka uu alle weyne inagu galadaystay. waxaa habeenka gudihiisa ku sugan nimco ah in bini'aadamka uu ku dareemo raaxo xagga jirkiisa oo dhan, haddii ay ahaan lahayd murqaha, lafaha, iyo xitaa maskaxda. waxaan ku dhaartay allihii ina wada abuuray, imise qof ayaa moog nimcadaasi habeenka ku dhex jirta? ma xisaabino mana ogin nimcadaasi, sababtoo ah waxaan barannay uun in gudcurka ama habeenka uu dusheenna uu ka soo dul dilaaco, qoraxdana ay ooga hore maalinta nagu soo dul dilaacdo, innagoo aan nimcadaasi ugu mahad celin rabbiga uumanka, dadka, jinka iyo waxa jira oo dhan. bal qiyaas marka uu habeenka uu soo galo oo maalintana uu tago, oo uu jirkaaga uu dareemo inuu nasasho u baahan yahay, kadibna sariirta aad istuuto si aad u hurudo oo nafta ay u nasato, ma og tahay in nafta uu alle uu oofsado? wahwa alladhii yatawaffaakum
يَقُومُ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَى أَجَلٌ مُّسَمًّى ثُمَّ إِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ ثُمَّ يُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ وا إسغا الله كان اوفسدنا فيهنا هبينكي marka aad hurdaan oo og dhamaan wixii aad fasheen maalinnimadii dabadeed idin soo bixiya yaani idin ka soo kiciya marka la hurdada muddo magacaaban yaani waa muddada noloshiina ah dabadeed xaggiisa bay ahaan doontaa noqodkiina dabadeed wuxuu idin kaga warami doonaa wixii aad fasheen sidaasi oo kale wuxuu alla weyne inoo sheegayaa in hurdada ay tahay wax lagu nasto oo daalka maalintii uu jirka kaga baxo وحونا ألوين إن ليهي وجعلنا نومكم سباتا أو كي يلي هرددين وحلو نستو وجعلنا الليل لباتا أو كديغ هبينك هو أهان يعني مقدغ إنو إذن دبولو وجعلنا النهار معاشا أو كي يلي مالنتي معاش دونشو يعني إناد أكعذان شقوينكينا sida ku cad aayadani wuxuu alla weyna inoogu xog waramayaa in habeenka aan ku nasono oo sababta gudcurka ama mugdiga noola hugiye ay tahayba si uu jirkeena u dareemo isbeddelka dhacay maalinkana aan u kacno shaqooyinkeena oo aanu macaash doonano nimco waliba oo aan dunida dusheeda ku haysano waxay mudan tahay inaan alle caza wajalla ugu mahadcelinno bal ka warama haddii uu alla weyna uu dooni lahaa in habeenka ama gudcurka uu har iyo habeenba dusheena uu ku hayo maxaa dhici lahaa oo sidaasi oo kale maalinka uu har iyo habeenba ay qoraxda dusheena taagnaan lahayd qul araaytum in jacala allahu calaykum illayla sarmadan ilaa yawmi alqiyaamati man ilaahun gayru allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun deh muhammadow sallallahu calayhi wasallam bal ka warama haddii uu alle idinkaaga dhigo habeenka joogto ilaa iyo maalinta qiyaamaha yaa ah ilaah oo la jira alle ama la jirkii ah oo idiin keeni kara iftiin ma waydaanan wax maqlayn qul araaytum in jacala allahu calaykum innahaara sarmadan ilaa yawmi alqiyaamati man ilaahun gayru allahi yaatiikum bilaylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun deh muxammadow sallallahu calayhi wasallam bal ka warama haddii uu alle idinkaaga dhigo maalinka joogto ilaa iyo maalinta qiyaamaha yaa ah ilaah oo la jira alle ama la jirkii ah oo idiin keeni kara habeen oo aad ku xasishaan dhexdiisa ma waydaanan wax arag وَمِن رَّحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ haddaba waa mid ka mid ah naxariista alle inuu idiin yeelay idinka habeen iyo maalin si aad ugu nasataan dhexdiisa waa inta aad ku jirtaan habeennimada iyo si aad u doonataan deeqdiisa waa inta aad ku jirtaan maalinnimada wuxuu intaasi oo dhan alle u sameeyey si aad u noqotaan kuwo shukriya oo u mahadceliya isaga allah ah بسم الله الرحمن الرحيم ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد صدق الله العظيم